baqyo kala duwan ayaa laga soo saaray degaalbeeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shalay waxaa maleeshi beeleedyo ay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana xusid mudan in dad rayid ay qasaare ka soo gaaray dagaalka halkaas ka dhacay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo shir jiraad u qabtay warbaahinta ayaa sheegay inay si wanaagsan dagaalka haatan ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan ee deegaanada hoostaga degmada Matabaan. Xildhibaan Cabdullaahi Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay dagaalka haatan ka socda gobolka Hiiraan, wuxuuna baaq u diray labada beeleed oo halkaas si wada dega oo dagaalku dhex marayo. Waxaan baaq u diraynaa dadka qaraabada ah, walaalaha ah, oo sida macno la'aanta isku dila. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka, xal ha lagu bedelo xabadda, wadajira laba gacmood wax ku gooyaan. Dagaalkii wax faa'iida uma keenayo, kala tagu wax faa'iida keeni maayo, nacaybka iyo mataqaanaayey cunfigu wax dhib wanaaga keeni maayo. Waxaan leenahay walaalayaalow, muddo badanna waa ku celcelinaynay arrintaas si mataqaanaa nabad ah, wada hadal ah, xal ah ha looga gudbo, colaadaas biyaha lagu shubo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay biyo ku shubo, colaadaas naga damiyo, cunfiga iyo nacaybka iyo kala tagga Ilaahay naga bixiyo. Waa baaqaynaa oo waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in colaadaas la joojiyo, dagaalkaas la joojiyo. Annagoo ah xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday, xildhibaanadii kaloo deegaankana wakiilka ah, waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Lama aqbali karo dagaal aan wax macnaha ku fadhin. Xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale oo ka mid ah isna baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in muddo 30 sano kadib uu weli dagaalo ay ka socdaan dalkeenna isla markaana ay ahayn wax wanaagsan, isagoona ku baaqay in la kala qaado qabiilada halkaasi ku dagaalamaya lana kala dhex galo. Annagoo ah xildhibaanadii gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, labada beelood, waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan ood xal ku bedeshaan sidii xalayba madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay iyo odayaashii dhanka kale ka soo jeeday. Dhammaan codsigaas ayaan soo wada jeedinaynaa, baaqaasaan soo wada jeedinaynaa. Haddaanu nahay maamulka Hirshabeellena, waxaanu jecelnahay inaan tallaabo muuqata ee xal ah sidii looga gaari lahaa dib u heshiisiin, inaan annaguna aan guntiga dhiisho isaga dhigno, adinkuna aad nala qaadataan dadka culimmada ahlu xalka ah, mas-uuliyiinta ah. Waxaan doonaynaa in la wada qaato baaqaas, Ilaahayna markaad qaadataan adinkana waa idin guulaynayaa. Annaguna intaas waxaan mas-uuliyiina saarneed, farar faa'iido waa nooga dhacaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa codsi iyo baaq iyo wax walba oo xal lagu gaari karaan soo jeedinaynaa inaad joojisaan colaadaas, colaadaas inaad joojisaan, Ilaahay dartiis u joojisaan, dhalinyadii u joojisaan, dhaqanka u joojisaan, dhulka iyo dadka iyo dhammaan danta dhammoo naga dhexaysa aad u joojisaan. Intaasaan ku baaqaynaa. Madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle ay waxay tilmaameen in kaalintooda ka qaadan doonaan debinta dagaalada ka socda halkaasi. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.